wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adda shaqaalaha dawladda ayaa maanta madaxweynaha hortiisa kugu dhawaaqay inay shaqaaleysiinayaan 904 macalin oo muddo dheer mushaar la'aan qaranka ugu shaqeynayay. Macalimiinta waxay si mutadawacnimo ah muddooyinkii kala duwanaa ugu hawlgalayeen 1028 dugsi oo ay dawladdu leedahay. Waxaana kulankaasi ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland, waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay kulankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ugaashaha macalimiinta dalka loogu baxay. Waxa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaashaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheeflaanta ugu shaqeynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dawladdu markay soo dhammaatay dabadeed 904 qof baa wasaaradda waxbarashada faraka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1028 dugsi ee dalku leeyahay. Waxaa la soo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa la isla gartay in iminka la soo daayo 904 macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran kulankaasa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay'adda shaqaalaha dawladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale ee wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya kootada habluhu ay ku leeyihiin kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii jamhuuriyadda Soomaaliland tartamadii ka furmayay berrito subaxa baa la shaacin doonaa gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkad guud ahaanba macalimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1028 dugsi oo dalka ah in 904 macalin ku dhawaad 1000 qof saaka kulankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dabadeed wasaaradda hay'adda shaqaalaha dawladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 904 qof shaqaaleynayaan halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday dhallinyarada ee shaqadoonka ama u heelanaa u shaqeynta qarankooga jamhuuriyadda Soomaaliland ee sugayay inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dawladda hore soo dhammaanayso. Saaka macalimiintana waa u bishaaro, berritana waxaa la soo bandhigi doonaa bishaarada kale ee dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan insha allah. Hambalyo dhammaantiin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee hay'adda shaqaalaha dawladda waxay uga mahad celinaysaa wada shaqayntii kala duwaneyd ee muddooyinkii u dambeeyey ee gacanta lagu hayay guud ahaanba qaranka dhalinyaradiisa. Saaka waa u bishaaro. Geesta kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Furatoon, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidaa uu idiin sheegay gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhu saaka madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu ay la yeesheen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaaran oo labada hay'adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada. Shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodii hore aanay u sugnayn, ayaa la soo tira koobay oo la soo diiwaan geliyey oo waxa ay kala yihiin iyo tiradoodu inta ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin lasoo diiwaan geliyey. Iminkana waxaa maanta halka loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa lasoo gudbiyey. In badan oo ka midii sidaa la sheegay in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqeynayay wasaaradda oo macalinimo ugu shaqeynayay. 200 in ku dhow oo shaqaale hoosaad ahaa oo aan iyaguna ku jirin maxayto bayroolka dawladdana way jirteen oo iyaga maanta iyana la shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaa jirtay iyana in badan oo tabaruc iyo ku shaqaynaysay gurna la'aan iyo in iyagoo aan shaqaalaysnayn, kuwaana xaaladooda dib bay dawladdu u eegaysaa
ولاغا فيرسانيا ايغا قودد كودا هولها انو شاعنو ايانو شركان او قبرناي ادي اد بان اوغو فرحسناهي ان بدنو waxa jiray muddo badan inaanu aanay noo sugnayn een maxay ahayto xaaladda waxbarashada kormeerkuna kuma ekeeyo kaliya shaqaalaha hubintoode xaaladda waxbarashada oo dhan buu guud ahaan haday iskuulada xaalkooda tahay haday macallimiinta tahay hadii ay ardada iyo tirooyinkooda tahay hadii meelaha ay kala joogaan ay tahay hadii tayada waxbarashadu ay tahay waxa soo dhan baa la soo qiimeeyay alxamdulillaah kormeerku asuna shaqo wanaagsan buu soo qabtay arimaha soo dhan waa la soo afjaray iminkana wixii ka dambeeya sidii loo tayeyn lahaa ee loo xoojin lahaa ayaa la gelaya xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa